waa diyaaradii ugu horeysay ka duusha garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho iyadoo haysatay ruqsadda Soomaaliya maadaama la bilaabay diiwaangelinta diyaaradaha caalamiga ah waxana maanta ay u duushay magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug diyaaradan waa tii ugu horeysay ka mid ah kuwa gaarka loo leeyahay ayay shirkadda diyaaradaha Freedom ku guuleysatay in rakaab ay ka qaado magaalada Muqdisho maadaama toddobaadkii hore la siiyay diiwaangelinta aqoonsiga Soomaaliya Muqtar Xamed oo ah maamulaha shirkadda diyaaradaha Freedom ayaa sheegay in shirkadda hore diiwaangelin ugu haysatay wadamada diriska ah dibna u celisay isla markaana ay qaadatay aqoonsiga dalka kulan guuleysatay in rakaabkii ugu horeeyay maanta ay ka qaado magaalada Muqdisho Galkacyo ayuu ku aaday gobolka Mudug ayuu wada passenger full ah ay halkan ka kacday waa guul soo hoyo taxqiiqatan oo aan la qiyaasi karin waayo lixdinkii sano ee dalka xorta uu ahaa markii ugu horeysay ee diyaarad private ama shacab u leeyahay ee taarka Soomaaliya ay ku duusho weeye Soomaasan ogna Somali Airlines waxay ahayd national carrier ama national flag ahayd dawladda qaranka Soomaalida ayaa lahayd laakiin diyaaradani waa diyaarad ugu horeysay ee sigis oo ku kacday amad Soomaaliyeed oo shirkad private ay leedahay oo ah shirkadda Freedom Airlines oo ah shirkad maalgeliyaal Soomaaliyeeda in ka badan 10 diyaaradood leh dhowr 10 diyaaradood leh oo noocyo kala duwan maareeyaha hay'adda dowlad saraayidka Axmed Macal Xasan ayaa ugu hambalyeeyay shirkadda diyaaradaha Freedom dadaalka ay gelisay dhaqangelinta habraaca ay dowladda Soomaaliya ku diiwaangelinayso diyaaradaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka in shacabku waxay maqleen jimcihii hore in dayurad la diiwaan geliyay laakiin macnaasaas uma sameeyneen oo maartay wax la taaban kar maheen dayuraddii oo maanta taagan shacabkii uu raacayo shacabkii passenger ka loo sheegay iyadoo muuqaal ahaan duulaysana aan media iyo cid walba la wadaagnay reality-geeda ayaa maanta ayaan marqaati ka noqonay waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed madaxda qaranka ballanqaadka ay sameysay ayaan ka dhawaynay dayurad oo diiwaan gashan oo Soomaali leedahay oo Soomaali ka diiwaan gashan oo duusha oo rakaab qaata hor uma jirin jamhuuriyadda intii la ogaayna ma jirin Soomaali Airlines oo kaliya jirtay maanta waa xoroonay madaxda dalkaana xoreysay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan xoreeyay waxa lagu duuli karaa in taarga Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed passenger Soomaaliyeed iyo ajnabi inta ka dhaxaysa Cabdi Qadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho